doorashooyinkii aqalka hoose ee ka socday garoowe ayaa la hakiyay kadib markii uu go-aan ka soo baxay xarunta madaxtooyada puntland war qoraal ah oo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka puntland cabdixakiim cabdulaahi xaaji cumar camey oo sidoo kale aasi hayaa xilka madaxweynaha waxaa lagu sheegay oo guddida doorashada lagu faray in dhammaan la hakiyay howlihii doorashada waxaana la sheegay in xaalku sidaasi ahaanayo tan iyo ilaa iyo inta wax laga qabanayo qaabka baa la yidhi loo qaybinayo xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyiga soomaaliya wareegtadan oo ku taariikhaysan 27-kii Noofeembar oo shalayta ku aadaneyd waxaa si toosa loogu diray guddida doorashada dadban ee heer puntland waxaana la ogeysiiyey guddida doorashada dadban ee heer federaal puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxay ka hadashay awood qaybsiga xubnaha aqalka sare ee somaliland waxaanay puntland doonaysaa in dadka gobollada sool iyo sanaag ay xubno ka helaan aqalka sare ee somaliland